maanta oo khamiis ah ayaa lagu wadaa in xilka loo dhaariyo madaxda dowladda kumeelgaadhka ah ee maamuli doonta dalka bangaladesh kadib markii ay axaddii hore dhacday xukuumaddai sheek xasiina ee dalkaasi maamulaysa shan iyo tobankii sana ee lasoo dhaafay ninka hogaamin doona dowladda cusub maxamed yuunus ayaa lagu wadaa inuu galabta gaadho magaalada dhaaka ee caasimadda dalka bangaladesh kadib markii uu ka soo ambabaxay magaalada baris oo uga qeybgalayay ciyaaraha olombikada adduunka yonis ayaa waxaa xilka u dhiibay taliyaha militariga jenaraal wakiirul samaan kadib wadatashii uu la sameeyey madaxweynaha horjoogayaasha dhallinyarada dibadbaxay sameynayey iyo urarrada bulshada rayidka ah madaxweyne maxamed shahaabudiin oo ah madaxweyne aan awood lahayn maqaamkiisina uu yahay maamuus sharafeed ayaa silaasadii kala dilay baarlamaanka tallaabadaas oo waddada uxaadhay dowladda ku meelgaadhka ah banaanbaxyadii lagu riday xukuumadii sheekh xasiina oo socday muddo toddobaadyo ah ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan saddex boqol oo ruux dad ka dhigay banaanbaxyada uu badnaa dhallinyaro iyo ardayda jaamcadaha ayaa ka cadooday xeer dawladda ka soo baxay oo dhigayay in soddon boqolkiiba shaqooyinka ka bannaan dowladda la siiyo qoysaska iyo ehelada dadkii ka qaybgalay dagaalkii ay bangaladesh uga xirooday bakistaan ee dhacay sanadkiininka hadda hogaamin doona dowlada kumeelgaadhka ah maxamed yuunus ayaa ah dhaqaaliyahan waxa uu sumcad weyn ku helay shaqadii layaabka lahayd ee uuka qabtay horumarinta dhaqaalaha bangaladesh gaar ahaan amaahdii bangigiisa greman uu siin jiray dadka saboolka ah balse leh fikirka hal abuurka hawshaas oo uu soo bilaabay sanadkiayuu faqriga uga saaray kumanaan qof oo isu bedelay ganacsato yaryar iyo kuwa jeeb waaweyn tallaabadaas ayuuna ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah nabadda oo uu helay sannadkii la jaan qaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog